door wanaagsan halkani waa wadaag meediya qodobada ugu door karoon doornimadana waxaa ka mid ah beesha caalamka ayaa jawaab ka bixisay qoraal xukuumadda federaalka Soomaaliya ee hore u soo saartay ciidamo gudoodsan oo la wareegay kontarolo ku yaala magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Somaliland ayaa jawaab ka bixisay eedeyn loo jeediyay oo ahayd in lacag ay ka qaado dadka u dhintay COVID-19. heshiis ayaa laga gaaray colaadihii u dhaxeeyay qowmiyadda Anfarta iyo Soomaalida ku dhaqan dalka Ethiopia. mucaaradka Djibouti ayaa qaadacad doorashadii uu ku soo baxay Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha waqtigiisii shanaad la doortay. Puntland ayaa dowladda federaalka ku wareejisay maxaabiis badan oo u xirnaa loona haystay burcadbadeednimo. xiisado dagaal waxaa laga soo sheegayaa qayb ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo ka hadashay arrimo ku saabsan xiisada dalalka Ukraine iyo Russianka. wadajirku waa wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin. in aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhaxeeyaan. wax kastaba way naga dhaxeeyaan aynu wada lahaano. waana wadaag radio oo kule nala wadaag waqtigaaga. nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg. wadaag FM. radio wadaag waa wehelkaaga iyo waqtigaaga. wadaag FM. wadaag radio. wadaag FM. intaad maqasheen qodobada ugu door karan warka raadiyaha wadaag waana duhurnimo 11ka Abriil 2020 warsoosaraha duhurnimo waa Maxamed Cusmaan Nuur Goldan aniga Cabdulwahaab idin socodsiinay warka faahfaahsan ku soo dhawaada saaxiibayaal. beesha caalamka ayaa waxa ay jawaab ka bixisay dhawaq hore uga soo yeeray xukuumadda federaalka Soomaaliya. warkan waxa eegaya Maxamed Cusmaan Nuur Goldan. maalin ka hor wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya ayaa qoraal waxay u dirtay golaha ammaanka ee qaramada midoobay iyagoo ku baaqay in la ilaaliyo madax banaanida Soomaaliya isla markaana aan wax faragelin lagu sameeynin arrimaha gudaha Soomaaliya. qaramada midoobay midowga Yurub IGAD iyo midowga Afrika oo ka jawaabay hadalkii dhawaan ee dawladda Soomaaliya ayaa sheegay inay ixtiraamayaan madax banaanida Soomaaliya waxayna ugu baaqeen madaxda Soomaalida inay danta dalkooda ka hormariyaan danta gaarka ah kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara qalalaase. kadib kulan ay yeesheen madaxda midowga Yurub IGAD iyo qaramada midoobay ayaa waxay sheegeen inay ka walaacsan yihiin xaaladda Soomaaliya marka la eego culayska jira ee socda ismariwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya ee haysta dib u dhaca doorashooyinka iyo carqaladda sii socota ee wada hadalka u dhaxeeya dawladda federaalka iyo qaar ka mid ah madaxda dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka. sidoo kale waxay sheegeen madaxda inay xushmad u hayaan madax banaanida dhuleed, madax banaanida siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya. waxayna ugu baaqeen madaxda Soomaaliyeed inay mudnaanta siiyaan danta guud ee qaranka Soomaaliyeed isla markaana si degdeg ugu laabtaan wada hadalka si loo helo tanaasulka arrimaha taagan iyo in la hubiyo inaan la qaadin tallaabooyin wax u dhimaya xasiloonida Soomaaliya, nabadda iyo amniga. waxaana ay soo saareen baaqan in heshiiskii Sebtembar 17keedii uu weli yahay wadada ugu macquulsan ee loo maro qabashada doorashooyinka suuragalka ah iyagoo ku booriya dawladda federaalka iyo madaxda dawladaha xubnaha ka federaalka inay dib u eegis ku sameeyaan oo ay ansixiyaan isfahamkii guddiga farsamada 16 February 2020 ku shireen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. in la sameeyo talooyinka iyo heshiisku raadinta tanaasul wixii quseeya arrimaha taagan ee dastuuriga ah doorashooyinka degdega ah iyo hirgelintooda. in madaxda Soomaalidu ku qancaan dadaalka bahwadaagta caalamiga ah ee fududeynta xiriirka ka dhaxeeya madaxda Soomaalida iyo la howlgalayaashooda si loo xoojiyo ka qayb qaadashada iyo cadeynta haddii loo baahdo habab cusub oo lagu taageerayo ku noqoshada wada hadalka daneeyaasha siyaasadda. dib u xaqiijinta go'aanka ah inaan la taageerin wax isbarbar socda sida doorasho hal dhinaca ama dadaalada cusub ee keenaysa in muddo kordhin la sameeyo. in madaxda muujiyaan walaac culus oo laga qabo ismariwaaga siyaasadeed uu yahay mid saameyn xun ku yeelanaya nabadda, amniga, xasiloonida iyo nabadda Soomaaliya. waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya inay sii wadaan horumarka laga sameeyay dawlad dhisidda iyo siyaasadda loo dhan yahay gaar ahaan doorashooyinka iyo kala wareejinta xukunka si nabada
si ay maanta uga dhabeeyaan danaha muhiimka ee dadka Soomaaliyeed si ay u helaan doorashooyin nabdoon xor ah xalaal oo lagu kalsoonaan karo. 7 waxaan ku boorinaynaa dhammaan hogaamiyaasha Soomaalida inay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan ficil kasta oo horseedi kara inay kororto xiisada siyaasadeed. 8 midowga Afrika, midowga Yurub iyo hay'adaha dawliga ee horumarinta way sii wadi doonaan inay si dhow la socdaan xaaladda Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyay qoraalka ka soo baxay beesha caalamka. ciidamo gadoodsan ayaa la wareegay kontaroolo ku yaala magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug sida warkan uu ku baahinayo wariyahayaga Qadar Xuseen Axmed. wararka aynu ka helino magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhinaca Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in maanta ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Galmudug ay la wareegeen kontaroolada laga soo galo magaaladaasi Gaalkacyo. ciidanka oo ah kuwa aad u fara badan ayaa waxa la sheegay inay yihiin kuwa gadoodsan isla markaana ay ka cabanayaan mushaar la'aan bilooyinkii ugu dambeeyay soo wajahday oo aysan helin xuquuqda ay ku lahaayeen maamulka Galmudug. dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay u sheegeen in ciidanka daraawiishta Galmudug ay qabsadeen 3 kontarool ee laga soo galo koonfurta magaalada Gaalkacyo oo haatan ay ku sugan yihiin ciidamadaasi. sidoo kale dadka ayaa ku waramay in ciidamadu ku wato gaadiidka nooca dagaalka iyo xireen isku socodka gaadiidka isla markaana ay diidayaan in gaadiid uu ka baxo ama uu soo galo magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug. ilaa hadda saraakiisha ciidanka Galmudug ayaana ka hadlina ciidanka la wareegay maanta kontaroolada laga soo galo magaalada Gaalkacyo. wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxaa dhawaan lagu eedeeyay in lacag badan ay ka qaado qoysaska dadka deegaanada Somaliland ugu geeriyooda cudurka halista ah ee COVID-19 oo mar labaad halkaasi kusoo laba kacleeyay. madaxa xafiiska fayadhowrka iyo xakameynta COVID-19 ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Cabdiwahaab Cabdi Jaamac oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu beeniyay eedda loo jeediyay wasaaradda iyo warar la baahiyay saacadihii ugu dambeeyay oo ah in wasaaradda lacago ay ka qaado qoysaska dadka u dhinta cudurka COVID-19. Cabdiwahaab Cabdi Jaamac ayaa sheegay in wax lacag ah aysan ka qaadin qoysaska dadka deegaanadooda ugu dhinta cudurka COVID-19 ayna jirin wax cabasho ah oo dadka uga yimid wasaaradda caafimaadka isagoona beeniyay eedda loo jeediyay oo baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyay qabsatay. sidoo kale madaxa xafiiska fayadhowrka iyo xakameynta COVID-19 ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa tilmaamay in cidii lagu arka iyada oo lacaga ka qaadaysa qoysaska dadka u dhinta COVID-19 laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan sida uu hadalka u dhigay. ugu dambeyn madaxa xafiiska fayadhowrka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inaysan jirin wax cabasho ah oo wasaaradda caafimaadka soo gaaray oo la xiriira talaalka cudurka COVID-19 oo wajigii koowaad ee toddobaadkii hore bilaabmay laguna talaalay dad gaaraya 65,000 oo qof oo ka soo jeeda Somaliland. qaramada midoobay ee ururka midowga Yurub iyo midowga Afrika iyo IGAD ayaa soo saaray qoraal ay uga hadlayaan khilaafka ka dhex jira madaxda dowladda federaalka iyo dowladda goboleedyada ee salka ku haya qabsoomida doorashooyinka dalka. kulankan ee ururadaasi ay ka yeesheen xaaladda cakiran ee Soomaaliya waxay ka soo saareen war waxaana ka qayb galay kaaliyaha xogayaha guud ee qaramada midoobay arrimaha siyaasadda agaasimaha Afrika ee midowga Yurub madaxa siyaasadda ee midowga iyo sidoo kale xogayaha guud ee IGAD. qoraal ay soo saareen kulankaasi kadib ayay ku sheegeen in ay si aad ah ay uga walaacsan yihiin ismarwaaga siyaasadeed ka jira Soomaaliya ay saameynta xun ku yeeshay doorashada kuna yeelan kara nabadda, ammaanka, xasiloonida iyo baraaraha dalka oo waayihii ugu dambeeyay soo kabanaya burburka. qoraalka ayaa lagu yiri sidoo kale waxaan aad ugu baaqaynaa in hogaamiyaasha Soomaalida ay sii wadaan horumarka laga sameynayo dhisidda dowladnimo iyo siyaasad loo dhan yahay gaar ahaan doorashooyinka si nabdoon in Soomaaliya uga dhacdo. qoraalka ayaa intaasi waxaa lagu sii diray waxaan cadeynaynaa go'aanka ah in aan la taageeri doonin hanaan kasta oo doorashooyin oo isbarbar socda kuwa hal dhinaca
ama hindise kasta oo cusub oo hogaamin kara muddo kordhin taa oo micnaheeda ay tahay in beesha caalamka gaar ahaan qaramada midoobay ururka midowga Yurub midowga Afrika igad in si weyn uga soo horjeedaan muddo kordhin in la sameeyo iyo doorasho isbarbar yaacaysa in ay dhacdo heshiisaha dhaxmaray xanfarta iyo Soomaalida ku dhaqan dalka Itoobiya muddo ay dagaalamayeen Maxamed Cusmaan Nuur Goldan eegaya waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya lagu soo gabagabeeyay wada hadal u dhaxeeyay madaxweynayaasha dowlad deegaanka Soomaalida iyo Cafarta kaasi oo xal loogu raadinayay dagaallo maalmihii la soo dhaafay labada qowmiyadood ku dhaxmaray qaybo ka mid ah gobolka City heshiiska waxaa qalinka ku duugay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Cafarta Awal Arba heshiiska nabadeed oo ay labada madaxweyne ka gaareen colaadii labada deegaan u dhaxaysay waxaa horkacay wasiirka nabadda ee dalka Itoobiya Mufriyaad Kaamil labada deegaan xadka ay wadaagaan waxaa ku dhaxmaray dagaallo u dhig badan ku daatay shacab badan ay ku barakaceen shucuubta Soomaalida iyo Cafarta ayaa marar badan ku dagaalama deegaanna ay labada deegaan lahaanshahooda kala sheegtaan sida Candhuufa Garbaciisa iyo tuulooyin kale oo ku yaala xadadka ay wadaagaan maamuladaasi iyadoo ay taagan tahay colaadda labada deegaan oo aan xal waara laga gaarin sheegashada dhulka la isku hayo waxaa xaaladda sii horiyay guddiga doorashooyinka dowladda dhexe Itoobiya oo soo saaray go'aan in 8 tuulo oo xadka labada deegaan ku teedsan in doorasho ka dhacaysa shacabka deegaanka ay codkooda ka dhiibtaan tuulooyinka u dhow oo ay gaari karaan kuwaas oo ay maamulaan maamulka Cafarta mucaaradka Djibouti ayaa qaadacay doorashadii uu ku soo baxay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele warkan waxaa eegaya waryahayaga Qadar Xuseen Axmed mudane Cabdiraxmaan Maxamed oo ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Raad sidoo kalena soo noqday duqa magaalada Djibouti ee caasimadda dalkaasi Djibouti ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu ku guuldareystay inuu qabto doorasho xor iyo xalaal ah isla markaana natiijada doorashadu aanay waxba soo kordhin doonin madaxweynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii shanaad loo doortay madaxweynaha markii la hogaamin doono 5 sano ee soo socota dalkaasi Djibouti wuxuu ku guuleystay boqolkiiba 98 codadkii la dhiibtay halka musharaxa kaliya ee la tartamayay Sakariye Ismaaciil Faarax uu helay boqolkiiba 1.59 mucaaradka dalka Djibouti ayaa waxay qaadaceen doorashadii shalay ka dhacday Djibouti kadib markii ay madaxweynaha ku eedeeyeen inuusan diyaar u ahayn doorasho xor iyo xalaal ah inay ka dhacdo dalkaasi Djibouti asikastaba madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo eedadiisu ay tahay 73 sano jir ayaa xilka Djibouti waxa uu hayay tan iyo sanadkii 1999 waxa uuna sii maamuli doonaa Djibouti 5 sano ee soo socoto dhammaan shacabweynaha dalka Djibouti ayaana intooda badan waxay hambalyo u direen in markale 5 sano ee soo socoto uu hogaamin doono dalkaasi Djibouti madaxweynahoodii hore ee Ismaaciil Cumar Geele oo ay ku amaaneen in isbedel badan uu ka sameeyay dalkaasi Djibouti intii isaga xilka uu hayay dowlad goboleedka Puntland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejisay maxaabiis badan oo u xirnaa maamulka Puntland ayaa maanta oo xad ah dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejiyay maxaabiis badan oo in muddo ah xabsiga magaalada Garowe ugu xirnaa arrimo la xiriira burcadbadeednimo kuwaas oo la xukumay wasiirka cadaaladda Puntland Awil Sheekh Xaamid ayaa maxaabiista oo gaaraysa 15 maxbuus ku wareejiyay wasiirka cadaaladda xukuumadda xilgaarsiinta Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo shalay gaaray Garowe Puntland wasiir Cabdiqaadir Maxamuud ayaa sheegay in maxaabiistan loo soo wareejinayo si loogu soo dhaweeyo deegaanada ay eheladooda ay ku nool yihiin iyadoo ujeedadu ay tahay in ehelada ay u fududaato booqashada maxaabiistooda faahfaahinno dheeraad ah ayaa helaynaa dil goordhow ka dhacay qayb ka tirsan magaalada Muqdisho kooxaha hubaysan ayaa xaafadda Zebiano degmada Hodan waxay ku dileen maanta sargaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya iyadoo dilka kadib goobta ay ka baxsadeen ragga dilka geystay sargaalka la dilay oo caan ka ahaa xaafadda Zebiana ayaa waxaa lagu magacaabay jiray Gaashaanle Mahad Cali Cilmi warkiina waa nageynta wadna ku maasantiin dhageysiga warkayaga warkan kan xigeentan ku kulmi doono saaxiibayaal nabadgelyo